بسم الله الرحمن الرحيم ادي ادي سلامتين مركوره مانتا احد سجل يطبعن كبشه ديسمبر لبدكم كوي لباتن مدعوينها الدوله دي هرشابالي مدن علي جود لابو حسين ايا مانتا شرق الدومي كلن كتبعض لها يقولها حكومه الدوله دي هرشابالي مدعوينها ايا شركه قولها حكومه دا ايا مانتا وربحين وغدغيستي وسيرده وساردها كلوميسيغا يا غيرات كبده وسيركا وسارده وحبرشده وسيركا وسارده غرغاركا يا مارينتا مصيبوينكا يا وسيركا وسارده الشغاده يا شغالها وربحينتان او لحريرتا ان وسارده سدح دي بلود با يسوق البيان وربحينتا اي اوروريان قولها اي نمانتا لو داقين معلوماتكا اي سوق البيان sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa golaha xukuumadda dawladda Hirshabeelle la wadaagay baaxadda abaaraha ku dhaftay deegaanada iyo degmooyinka dawlad goboleed Hirshabeelle iyo saameynta ba'an ay ku yeesheen sidoo kale kulanka maanta golaha xukuumadda dawladda Hirshabeelle wasiirka wasaaradda amniga gudaha dawladda Hirshabeelle ayaa shirka golaha xukuumadda maanta horgeeyay sharciga ciidanka booliska dawladda Hirshabeelle waxayna golaha ka doodi doonaan inta lagu guda jiro todobaadka soo socda haddii Ilaahay yiraado qodobadaas ayaa maanta looga hadlay iyo howlgalo ballaaran oo xalay laga sameeyay magaalada Johor caasimadda dawladda Hirshabeelle oo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dawladda Hirshabeelle uu la wadaagay xubnaha golaha xukuumadda dawladda Hirshabeelle shirkana inta ayuu ku saabsanaa idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantiin.